shalayto wuxuu ahaa sida tan maantayna noloshiisa waxay kusoo dhammaatay wilshar balse intaana barnaamijkeena gudaha u gelin chanalkeena youtube subskribe noosoo saar ninkan aa maanta ka hadli doono magaciisa waxaa lagu magacaaba ronaldin comin hadaba waxaan filayaa mid ka mid a muuqaaladiisa inaad aragtay isaga oo kasoo muuqanaya tartanka murqaha aduunka haddaba maxaan ka ognahay ninkan sida uu noloshiisa wilsharka ugu dhammaysan doono isaga oo jirkiisu markii horeba nin xoogan ahaa oo adduunka in badan la waayay ninka xoog badan ninkan ameerika u dhashay waxa uu khabiir weyn ku ahaa weliba si profeshionaal ugu yaqaana boolo bitlerkan ninkan ayaa sideed jeer oo xiriira ku guuleystay tartanka murqaha balse markii sagaalaad ninkan ooma suurtogelin inuu ku guuleysto xaalado caafimaad ulasoo dursay aki lix xataa ninkaan waxa uu ku guulaystay sidan ah ja-isada international sport hall afey hadaba maxaad u maleyneysaa in ninkan ay ku kalifto inuu noloshiisa ku dhammaysto wilshar waxaa ninkan dhibkan u geystay culoysyada saa'idka ah u qaadayay iyaga oo lafta dhabarka ah nabar weyn gaarsiiyey walow la awoodi kara in xiligaas ninkan qaliin fudud lagu sameeyo si fudud oo uga boogsan karay laakiin ninkan waauu kamadaxadygadeykuto wixii ka bilowday sadex iyo toban qaliin u galay waxa ay sababeen ninkan inta noloshiisa ka dhimaan inuu welshirkaa ku fadhiyo adduunyada ayaaba sidaas iska ah hadaad maanta caafimaad qabtay beri waa jiranaysaa inta aad caafimaadka qabto waqhtigaaga ka faa-iideyso ninkanna tusaalaha kuu noqdo walow mar la weydiiyey ninkan uu yiri waxa aan sameeyey marna kama shallaynayo sababtoo ah mar haddaan noqday ninka boodhlebidhlinka ugu fiican adduunyadana magacaan uga sameeyey lacagna aana haysto aan wilshar ku fadhiyo waxba ilama ahan horey miyaad u maqashay ninkan qisadiisa daawaday haddii aad nala soo gaartay ilaa iyo dhamaadka muuqaalka oo aada mahadsan tahay waxaana mar kale ku xusuusinayaa inaad chanalka youtube subskribe noo saarto